awooddii xisbiga aanu gelinay iyo kartidii aanu gelinay firfircoonidii aanu gelinay maanta xisbigii waa kaas wax xidhan yahay cid buuna u xidhan yahay dee waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga cabdiraxmaan ciro meeshan inay cid u soo magacaabaan gebi ahaanba xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani uu ku leeyahay magaalada cerigaabo oo indhoweyd baalbaabadu u laabnaayeen ayaa saaka waxaa booqday suldaan maxamed suldaan cabdi shirce iyadoo uu suldaanku tegay xafiiskaasi oo qafilan waana kan suldaanka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay saaka xaruntaanu hawl ka rabnay awooddii xisbigaanu gelinay iyo kartidaanu gelinay firfircoonidaanu gelinay maanta xisbigii waa kaas wax xidhan yahay cid buuna u xidhan yahay dee waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga cabdiraxmaan ciro meeshan inay cid u soo magacaabaan oo meeshan si deg dega ay u shaqayso oo sida xarumaha kale u shaqaynayaan xisbiyadu inay u shaqayso waa xisbigii dhammaayay gobolka lagu soo hirinayey waa xisbigii barnaamijyada laga samaynayey meel allaale iyo maanta meel usal iyo raadtoonna ku leeyahay xisbigii ma jirto waana kaa hortiisii iyo nidaamkiisii aad aragto wax allaale iyo wax dhaqdhaqaaq iyo wax nidaam ma jiraan dalka gebigiisa marxalada degba ka jirta waa halkii siyaasadda xisbiga wadani laga kala rogi lahaa waana halkii lagaga shaqayn lahaa maanta wax allaale iyo wax shaqaah oo jirtaa ma jirto xaaladda xisbigana waad aragtaa waqtigii dalka laga warhaya xaalada deg baa lagu jira xaaladdii adaga dalka lagaga shaqayn lahaa xarunta xisbiga waa xidhan warsame kaafi cabdirashiid aadan star t v cergaabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed